بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkan dee la joogo warbaahintii intayna daawanaysa iyo idinkaba waxaan idin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyadeedii helay maanta ay taariikhdu tahay 15 Shawaal 1441 hijriya oo waafaqsan 6 bisha 6 2020 anigoo la xiray magaalada Burco laga soo qabtay taariikhdu markay ahayd 17 bishii afraad ee 2019 maanta xor baan ahay ilaahay baan u mahadnaqay لك الحمد يا رب حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا إلهي بانو مهدنقيا مهدنقنا سوكو بك waxaan idin sheegayaa haddaad isweydiinaysaan qaabkan ku soo baxay waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntayda ma magacaabi karayo waa badan yihiin aad bay u badan yihiin si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyay dhaliyay gudoomiyaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Cirro oo runtii ku dadaalay inaan xorriyadeedii helo waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay gudoomiyaha xisbiga ucid injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna siideynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi أقبلات أو كأقبلي إن الحرية دي هلا وحن كلو مهد علنيا قف يو دينع يو هيئات عد كست أو كقيب قاضتي إن المانت حرية دي هلا أو كحما إن حدناضو أو دعينا أو كتامي أو رتشينا يمرون إن الحرية دي هلا وحشتى ديو أنا لقرني أو دعالة العالم كتشوجا وأنا مقعدو دلاقون أو خيري ويني رتشيني oo garab istaag weynii muujiyay intan gudaha ku jiro ilaahay baa kuwa og waxaan mahad celinayaa hay'adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyay ee arrimahayga ka hadlay kuwa wadaniga hay'adda xuquuqda kuwa wadaniga sida hay'adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo qaranka iyadana waan mahad celinayaa waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International منظمة العفو الدولية iyadana waan mahad celinayaa hay'adda Human Rights Watch iyadana waan mahad celinayaa baarlamaanka midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay isagana waan mahad celinayaa sheel baan ka soo baxay waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen waxa jira dad badan oo aan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyay waxaan mahad celinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayay garabkayga ahaa markasta muxuu ahaayay arrimahayga ka hadlayay arrimahayga markasta muxuu ahaayay idila wadaagay ma ilaawi doono waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaar ah xusaan diiday ma doonayo maanta inaan hebel iraado haddaan hebel ku bilaabo hebeladu way badnaanayaan maanta waxaan doonayaa muxuu ahaayay inaan intaa ku soo koobo waxaan si gaar ah oo aan ilaaway oo ay tahay inaan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd anigu maan xidhnay hooyaday baa xidhnayd waxa weeye Burco ay ka imanaysay halkan ay igu imanaysay waxa weeye garabkayga ahayd ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreena jazaahumullahu khayr maanta anigu halkan waxa weeye hadal argosiya ama hadal maaga ka oran maayo waxa weeye maanta waxa weeye waxaan wad ogtiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno waa marxalad muxuu ahaayay ay tahay inay gacmaha is qabsano waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha is qabsano waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yiri nabiyullaahi yuusuf alayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay waxa weeye shaydaan ayuu bayna dhex galay wax kale ma jiraan waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegmayno xaggii dambe waan ka nimi bal xagga hore aynu muxuu ahaay u soconno inagoo istoosinayna inagoo isla talinayna inagoo aan aamusayn laakiin waxa weeye wixii hore way tageen waxaanan jeclaan lahaa inaynu muxuu ahaayay aynu halkaa ku soo koobno waxa laga yaabaa inaad su'aalo idinku taagan yihiin su'aalo idinku taagnaana inta badan muxuu ahaayay waa ka jawaab